kulankan oo ah mid ay soo qaban qaabisay hay-adda u diyaar garoowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa saameynta habraaca gurmadka aafooyinka, waxaana ka qayb qaadanaya hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin kuwa maxalliga iyo qaar kale oo ka howlgala Soomaalilan. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay Sharma Arke Cabdimuuse, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda u diyaar garoowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaalilan, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu kulanku lahaa. Cabdi Abakar oo ka socda hay-adda UNDP oo mashruucan ka taageeraysa hay-adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Guddoomiyaha maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna ka warramay muhiimadda kulanka iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay hay-adaha caalamiga ah sida ay hay-adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ugu xoogan tahay dhinaca horumarinta iyo la dagaalanka dhibaatooyinka. Komishanka maamul wanaaga haddaan nahay, inta badan shaqooyinka ay dowladdu amba hay-adaha xukuumaddu hayaan waxyaalahan eegnay ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano strategy planka iyo annual work planka. Marka runtii qorshe howleedka ay lahayd hay-adani aanu hayno oo finally marka sanadka ugu dambeeya la eego waxyaalihii qabsoomay iyona waxa wada fuleen oo noo soo dirtay runtii oo ka mid ahayd hay-adihii ugu horreeyay samaystay annual work planka, aad baan uga mahadnaqaynaa. Xeerarka la leeyahay amba xeerka hay-addu leedahay habraacuna wuxuu sheegayaa cidda shaqada qabanaysa si loo qabanayo iyo meelaha laga soo gelayay waajibaadka wixii oo dhan sheegayaa. Runtii commission ahaan hay-adda aad baan isugu dhownahay, aan wada shaqaynaa oo shaqooyin badan ayaan ka wada shaqaynaa. Runtii farxad bay noo tahay runtii inaanu maanta goobjoog noqono. Faysal Cali Sheekh Maxamed oo kulanka fura ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulanku u leeyahay, wuxuuna xusay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan qorshayaal wax looga qabanayo dhibaatooyinkii dhacay. Ujeeddada shirkani sida aad arkaysaan waxa weeyaan in standard ama qaab loo sameeyo lagu maareeyo marka ay dhibaatooyinku runtii ay yimaadaan, si looga jawaabayo, si loo baarayo ama loo eegayo dhibaatadu baaxadda ay leedahay, iyo habraaca micnihii lagu samaynayo mar walba in aan lagu baraarugin marka ay wax dhacaan horteed ay wax sii qoran yihiin oo standard la raaco. Waxaa laga yaabaa marka aynu wax ay dhacaan inaynu ku wada baraarugno iskarabyaac badani runtii uu yimaado, ama xagga hay-adaha caalamiga ha noqoto, ama xagga dowliga ha noqoto, ama xagga public ee dadweynaheena ha noqote. Waa waxay u baahan tahay runtii inaynu qaab aynu isugu duba ridanahay oo ay u urursan tahay taladeennu oo halka ay marayso iyo halka ay gaadhayso iyo ilaalinteeda iyo waxaa la bixinayaa inuu halkii la rabay gaadhay intaba, in aynu runtii dee si inoo sii qoraado. Muhiimadda runtii shirka lagaga hadlayaa ay kaga doodi doontaan waa kaas, preparation kumaanu anagu kahayad ahaan runtii soo samaynay wax soo qoray, waana wax runtii socday. Xukuumaddani runtii intii ay jirtay waxay ku dadaashay inay isku dubarido howlo fara badan oo dhinaca gargaarka iyo dhinaca gurmadkaba ah. Rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysanoona haddii Ilaahay uu qadaray, waxna a ku dari doontaan waxyaabaha inaga dhimanna a ku kordhin doontaan haddii Ilaahay uu qadaro. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV.